Soomaaliya ayaa sheegtay inay u qabatay Itoobiya waqtiga kama dambaysta ay kaga baxday isfahamki ay la gashay Soomaaliland horaanta sanadkan. Xuseen Sheikh Cali oo ah la taliyaha amaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in waqti badan dowladda Soomaaliya ay siisay Itoobiya, balse aanay weli waxba iska bedelin mowqifkeedii ku saabsanaa isfahamki ay Soomaaliland la galeen. Waxaan u sheegay mas-uulkan Soomaaliya u hadlayay إن إمكا أي سينيان وقتي كما الدنبايس أو إي كغال لابتان نشيسكي أي لقلين سومالي لاسدا وهذا القول لدي لاترياها أمان كقاركا سوماليا وحاو شيغي مرو ورهميي ورقيسكا تنيو هيومنتيريا إلي توبيا أي وقابتان ومو الدنباين إن أي هشيسكا سومالي لار وغبا حدو إنتا lagu guday jiro bishan Oktoobar ee sanadka 2024 sidoo kale waxa uu intaas ku daray in si joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ku xiran tahay in sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxdo heshiiska badda ee Soomaaliland ay la gashay Itoobiya. Waxaan isku daynay inaan siino waqtiga ugu badan ee suuragal ah, laakiin waxaan u malaynaynaa inay hadda soo dhamaanayso ciidamada Itoobiyana inay ka baxaan dalkeena. أيّا ويلي حسين علي شيخ وأهل تليها مان كاي مدحوينها الصومارية مدحوينها عصبة إيتوبيا أيّا دوان شيخ يساقونا إن أي كاقو أنتحي إن أي سي ودان ورشوهو دا يكدونا يان ميل أي بدك قادان إساقو أو حسي إن اسفهم كالصومار لان أي لقرين ويهي متسلق قوهيا وحسوي دار سيقال لبدا دينا دينا عكالي دولد إيتوبيا أيّا بينيسي إي دايماها دولد صوماليا إي آه إن أي هب كسو دابو شي صوماليا taliyaha militariga Itoobiya Burhaane Juula ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ah in dawladda Itoobiya ay hub sharci darro ah soo gelisay gudaha Soomaaliya. Burhaane waxa uu sheegay in aanay jirin wax hub sharci darro ah oo Soomaaliya ay geeyeen, balse waxa uu ka digay in haddii ay xaaladu sidan ku sii socoto ay ku qasbanaan doonaan inay hub geeyaan Soomaaliya. Hub maanu rarin, xitaa haddii aan samayno ma aha wax aan ku ceebaysanahay. Hub ma geyno Soomaaliya taa beddelkeeda Xasan Sheekh ayaa hub helay. Haddii ay xaaladu sidan ku sii socoto waxaan ku qasbanaanaynaa annaguna inaanu geyno hub, ayaa uu yidhi Burhaane. Wada Maxamed Wararka MMTV. Macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afar gees, kadib dooro 0 oo ah xirmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xirmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah